Raisul-wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyr ayaa maanta xariga ka jiray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dayactir lagu sameeyay. Dib u dhiskan lagu sameeyay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa fariin xoogan oo ay shacabka iyo dowladda Soomaalida u dirayaan kooxaha argagixisada ee qorshahoodu yahay in bulshada ay niyad jabiyaan maadaama xaruntan loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ay weerar bahalnimo ka geysteen bishii Maarch ee sanadkii 2019. hayeeshee hadda waxaa lagu sameeyay dib u dayactir casri ah taasi oo muujinaysa in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay higsanayaan. dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid laakiin munaasabadan ahmiyadeedu way ka weyn tahay. ahmiyadda munaasabadan ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka raba iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa Soomaalinimada raba iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyay rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeq-bixiyaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyadooda jabiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jabiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay. wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiq Xirsi Warfa ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay aragtida Raisul-wasaaraha oo ah in dadka Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka isla markaana dib u habeyn lagu sameeyay qaab dhismeedka wasaaradda. anoo tii ka duulan qaadayo mudane Raisul-wasaare ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyay restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyay si ay uga turjunto una adeegto baahida dalka. waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkay inaysan ahayn inay markaas shaqadii loogu habboonaa dalka u hayaan. marka waxaan ku soo koobay 6 waaxood ayaan ku soo koobay. 6daas waaxood aan u arkay inay muhiimadda ay leedahay ee dalka u leedahay. waxaan ku soo kordhinay Department of Occupational Safety Health Hazards oo aan rabnay inaan mataqaanaa aadaan howlgelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markii dhaawac gaaro iyo markii ay shaqeynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan mataqaanaa dib wax soo gaaraan meeshii wax ay xaqooda ku helaan laga helo. marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of Social Affairs, Department of Admin and Finance, Department TVED oo Skills Development ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato noqon doonto dilaayeen. mudane wasaare farxad bay maanta gooniye tahay runtii aniga inaan ku soo istaago aan maanta nagala soo qayb gashay kulankan. nasiibkan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay. Raisul-wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyr ayaa u mahadceliyay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dib u dhiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo muhiimad weyn u leh shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dalka isla markaana ay qayb ka tahay qorshaha loogu diyaar garoobayo fursadaha waaweyn ee abuurayso dhinacfinta oo furu ah horumarka dhaqaale ee dalka. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaradani dalka u leedahay.
haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo usbuucyada soo socota sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dawlad Soomaaliyeed oo ku guuleysatay deen cafiskii heli doonta dhaqaale fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto dalkeedana dib u dhisato sidaas daraadeed ayay wasaaradani muhiim tahay sidaas daraadeed ayay fariintani muhiim tahay waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan oo aragtaan qaar baa ugu tala galay in laga kala tago qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaan waxay yiraahdeen dalkeenna meel uga ma socono dadkeennana annaga hormuud u ah Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa u taagan markasta dib u dhiska dalkooda iyo inay ka dhabeeyaan rumaynta higsigooda oo ah in dalkeennu uu noqdo mid dunida kula tartamo horumar iyo barwaaqo taasoo dhabarjab ku ah cadawga fikirkoodu yahay inay burburiyaan dalkeenna isla markaana ay shacabkeena niyad jabiyaan. Nasr Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.